صباح وناكسن خيارة دمانتين سؤال هذا أنت نسؤال ويسن ومحسنتين أنت ناطي مدن ومحسين سيدو قدومي وشاقي مدو أي فولك عانت اللي يدكو هاي خيارتين المانتي هل كان سؤال قارتي تاسنا على مدو حيوتو هاي هل كنكي كبلا وضي قبل كهيران إنو سنهو سؤال لعكو سعيني كرو سعو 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 كر إنو سعو مالبا مالنتي كده بيسا و والسوم مدوب يا ولا إذا كسب بيرو يا إن وحنا رجينا هنا إن قول دمسترن من نماذج إنه أيكر دلته ضد كان وضد أم مدوبي سخون يمد إن حمانت الدل كشاب وكهاي أيك قادان أو أي جميس كشاب وكهاي الدل كأيك حريان وحنا رجينا يا ديلا هيدا ذو كسب بيرتان كهل كان كسب بيرتان إن إسبدل دق دقة الله تعبان كرا لقد دريمو دقان كا أدمان تتمادين يدقان دكو حيران يكو قل قدود هدي إله إرادو هدي أتكتان دقان دو حارك دون تان حنونك شباب وأنا هين حبده لكن سيدة دتك نلش إذا أبو سامي نلش دتك أبابيين خرمرك يورستاجين نبات جور دقان أي أبورين بركة يا أبورين إلهي نلش أردن أي بابيين بلشدي يوم مركز مذا بهاني مقال هذا أكتب باب أصلا وأركض دون تهدي له رياضو إسبدل هذا هدا ينلش كأبورين تي مالها إديجان هذا لقى سحرين واسو أركتين وأنا أركض دون تان الله حمد كجرت مالها لقى حرين دونه وحنا رجينا يا إلهي إذن كيس إن عودة إيو deganaashaha laga dareemay meelaha laga saaray dhaxsin laga dareemi doono deegaanada diriska meeshan loo imaanay dalxiis hawla loo imaaday dadka meeshan soo yimid waxa laga rabaa saddex arimo in ay shabaab wadanka ka saaraan god inay galaan iyo inay shabaab isku dhiibaan taas dabba ma furna marka qof gurigeeda u noqonaysa waa inay si jirin ilaa shabaab wadanka laga saaro wax qabyaana isugu imaanayna ka tagno hadii ilaahay raado dadkan reer hiiraan waxaan u sheegay geedaha qaar gurigaaga haddaad keensato jinniga iyo shaydaanka iyo sharta ay ka baxdaa jirta qaraabadaanu meeshaan ma timaadeen jinni waa idinka baxay shaydaan waa idinka baxay ilaan waa isugnahayo waxaan dhahnaa nimankaanu moogtahay waraabaan ku xamanaa sooma waraabuhuna isaga jinniga arkaa la yiri annagu ma arki kanaqa marka insha allahu si soomaalinimo ah aloo wada shaqayn doona haddii ilaahay yiraahdo shabaabkuna qoolo gooni uma haystee kulligeen una haystaa waxaan laga rabaa marka ninka maxaasu dhashay inuu u diyaar garoobo inuu wabxay ceelbuur xoreeyo ninka وبحق يعلبور لشان إنه أديار جروب إنه هذا يبال يمغكر يتردد يدعانا ذهيران أنت كده مسي إنه حرية سدي لجحانتي أنا جمال إنتان إما إنه شباب مال أنكو سجين مجرت مال كستوا الجو ذي جلي دونا ولا يسل جلي دونا وح أنكلا لين هاي يوح ناكل سو عنا دي لهير هذا مجران هرجيني إن أنا كشقينه حدنا وابس عطاي dadka deegaankaano dhinacaan naga xigana ayagana inaan inta keenno si iyo kuwa inta naga xigaba si garba siman isku dhaf dagaal isku dhaf ah oo aan reer hebel ahayn oo aan dowlad keligeed ahayn oo aan qolo gooni ahayn ayaa la rabaa wixii hadda ka dambeeya in la galo shabaabku waa mid annaguna waxaan rabnaa inaan midowno oon u midowno dadkan gumaysiga ku jira gumaysiga inaan ka qaadno dadkeen ay adoonsadaan adoonsiga inaan ka qaadno nima kan qof ay maqaayid oo ogol yihiin inay shadaato ma jirto qof cunugeeda inay wax bartaan oo ogol yahay ma jirto qof inay shaqaysato ay ogol yihiin ma jiraan qof xurmato qowl yani inuu si xor u hadlo loo ogol yahay ma jirto bin aadam kana sidiisaba ama xaqado ama xaquute aas waxa uu ah qabkiisa iyo sharaftiisa inaan lagu xadgudbin oo sidii bini aadan sharaf la u noolaado si sharaf aad ugu noolaatidna
wax qiimo badan oo inaad horto ay ka mid yihiin waqtiga iyo dhiigga iyo dhaqaalaha. Waxaan ka codsanayaa marka dadka deegaanadan ka soo jeedo deriska ku ah, ha noqoto Bari, ha noqoto Waqooyi, ha noqoto ii sheeg Galbeed, dadka deegaanadan deriska ku ah wax ay reebtaan inaysa jirin maanta waxay ka dambeeya xoog iyo xoolaba qalubtoodana dadku haddii Ilaahay iswaafajiyo guusha si sahlan ayay ku heli doonaan. Waxaan aaminsanahay waxaan ku taagannahay ama aan hayna waa xaq, xaqana Ilaahay waa u heliya. Dabcan xaqaas dhib fara badan ayaa lagu mutaysan doonaa, dad fara badana dhibaato kusoo gaaraysa, waqti ku luminaaya, ku rafaadaya, laakiin rafaadkaas waxaa ka dambeyn doona nolol lagu enjoy gareeyo ama farxada ka dambeyn doonta hadii la yiraahdo. Soo dhawaada dalkan waa dalkiinnii, dadkan waa deegaankiinnii, sidii waxa laydii sugayay roob camal, bil dhalata camal. Marka farxaday noo tahay inaad maanta halkan nala joogtaan, xoogaaga yaroo dee beledweyne iyo kusoo daahdaahdeenna waa ka xunnahay, mar hore inaad timaadeen ahayd, laakiin saacaddii saameyn Ilaahay keeno aa saacadda kale taa. Soo dhawaada waan isla joognaa hadii la yiraahdo, waxaana ka shaqayn doonaa inaan ku kala tegin insha allah hawshaan iyada. Soo dhawaada.